Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليه قالي أيك على يوتيوب قناة كيف سبج كي يقفل بفيديو وأنا قاعد دمانتي كل جنين كي ولا ليه قالي أن جعله يعني مسلو وين اسم رأي على اليوتيوب قناة دال في سبج جندو أصحابي اللي سلو أصحاب تنا قعصب قعصب يوتيوب قناة كين في سبج كين مقلدين برنامج شدينا ولا شيء ده مولك كي سومالي هدي تمر كور يسوي هذا الفيديو كي مقلدين برنامج شدينا قناة كي في سبج كي بليز أم بليز هل ما من أمر كور هذا القناة كي سبسكرايب كريدو بیل کن فرتو انشالله دیر ادم سال سعات فیدیو سختم بیان سوالی دارن انشالله دیر ادمو سه سلام میده از فیس بوک بیت کن سوال لگری سو آن کامنت سیکشن کل آفی دارن انشالله دیر ادم سوال فلو گری سو این اصحابی است که لعنت کار سنا فیدیو سی شر گری سان لگری سان کامنت نی رفت آن دیه سو احترام و سلام حتی سوال دیه قبتن انشالله دیر ادم حرفتی دارن اگه جواب سوالی نبین لال کریم لی ویدی ما انت منور بس حبیب انت صمی سام و تبدیل و حجیر ولار فيديوز كقار وحاجر فيوز اد فر بدن لا او كبدن سبسكرايبرز كالهستو مركو حي هي تقف كاسي تقف البوحو فيديوز كلها فاي مركو تشانل سبسكرايب كري لا اح سكرف هل قفا تايم ها هل قف لا قف كلا تشانل سبسكرايب كري انت دم مالي حن قرارا سومالي دو فيتر حن قرارا حل لو ما دتي ما فهم مي دم و هو هستا ويران ان 85 حبه اوكي امريكا لين شو مالي أكاب بدن إسكناف بس بقف كلا وسبسكرايب كريدا نو وحول بحال أيك بالعذاب سفر كحال إلى ده تريليون مايلز كام مليون مايلز كام بليون مايلز كام سفر كا أما كيلومتر يا سيد التقانبة سيد هو فهمي سو عبر كاس هل طلابة أيك بالعذاب مركا أديك أيك بالعذاب إن شاء الله تيلا نجلس سبسكرايب كريدا صحبي een yaan in ku sii fogeyn arrinkaas ee si aad ogsoonti waxaan sameeyay video ugu dambeeyayna waxa ayaan bilaabay ayaan waxaan reaction ka sameeyay video wiil sheeganaya inuu saddex xaas qabo saddexda xaas ba hal qol ay u degan yihiin een asaguna hal qol uu degan yahay een halkaas qol uu degan yahay habeen kasta hal qof oo xaaskiisa ka mid ah ee la seexato een inta kale ee qolkaas ugu jiraan sida ari camal ama mooro ari camal oo meeshaas وجران واحد صور تقال هرو تاني وقال انه قويسي ان فيديو جينا وكوشي اجي ليس صور تقال هين قدتكو معناه محلا اري ما محولا ما انت قبل انت قول له وحر استلي رادو ادي عاوة صابح صابح عدا نوحو اني شاكد وحن بكو امين وهيبه مركو يري ان ايجا السوقر تامين تهبين كي الفاتحة الى اخر ناس مفاد مركا اني شاكاس وايجاد على العلاد ايضو ايجاد دقل هرونتي معقول الى النغلاء حدنا معناه محله وان اسكق هذا نوايا في وحصور استي يونيفرسال حصور استي المدام وريال اللي قان صور استي وحي ولا نيهين وح تي في ان كجرا من تلفزيون كلا صور دقي ايان على شانف سكاي من تي في جيب هديو وحي ان تي في عالمي اللي صار صار شاكدي شاكدي توه نسيني حتى شاكدي ايان تد كيف فهمين تد كيف دبقة انت هم ان وريه يوم معناه محل هاي التلفزيون كسر دقي يوحي انت على الجارين بقى ان تدكي شعب كه يا بنان كسر دقي التلفزيون كده بيقول نقضي ورئيس البعض على غير قاضي كده انه حال سوء قاضي بلي الاركا شركة دوتنا سدح ذين قبلوت إذا موقضة يويل كان اللي يرضى وعند اللي يرضى دوان كسمينا الشيء كذا إسلامك أنا هذا الحين بدن كأبورتي براح بروشدة waxa lagu murmay inay isqabaan ama inay sheekadu tahay mid aan waxba ka jirin hadaba baaritaan dheer ah oo aan sameeynay wiilka dhalinyarada ah malabsade iyo gabdhahan aan ku sheegnay inay yihiin xaasaskiisa maxaa ka jira waxaa la yiraahdaa caashaac mufaarax waa xaaska weyn ma sha Allah een gabadhaas ku xogta waa marwadeeda labaad intaas maxmuud cilmi Allah waa xaaska labaad gabadhii saddexaad oo gurigu dambeystiin waa taraa waxa ay ahayd 7 bishan Febraayo oo ku beegnayd xadii tagtay markii aan baahinay sheekada ahayd in wiilkan oo loo garan og yahay malabsade ay saddexdan gabdhood ay yihiin xaasaskiisa isla markaana ay ku wada nool yihiin hal guri tan iyo baahintii sheekadooda dad badan ayaa su'aal iska weydiiyay jiritaanka iyo dhab ahaanshaha sheekadaasi hay'ad TV Universal oo markala u koor galay arinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan ayaa soo ogaaday in sheekadu ay ahayd mid ay kooxdan kala hayeen ujeedooyin gaar ah. Miss! I'm done, okay?
ujeedkii ugu dhalay in aan arrinkan sameeyo waxay ahayd maxaa la yiraahda maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay aan waxaan ku wada ballana waxay tahay in aan waxa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano marka wax cusuba been ma cusub brada been waxaa la sheegaya kumanaan sano maadaama aan si fiican maskaxdeena tugu jiray aan fikirno un waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo un intaasee naga heed laakiin waxaa hadda aan is dhigi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan tv-ga been aan u sheegno soo si ee oo waxa leeyahay marka wariyahan markii hore wareystay moose ogeyn okay hadduusan ogeyn marka siduu ku aamino sheeko sorsigeedu baysan caddayn ama micnaha maxaa laahay aan la xaqiiji kan siduu ku aamino wareys uga qaada aniga wariye haddii aan ahay wax kasta iskama wareysteen san qorshihii nooga dhici soobin uusan warkan ayagan ayagiin eedhaan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeen qaar ka mida oo familkii qaar ka mida aan ku dhaho haddeeni soo wacan ilaa ninka wariyahana wareysanayo waa nin yaqaano aniga yaqaano familkeygana yaqaano ninka isaga yaqaano familkiisa yaqaano oo haddana ku qaldoomay inuu ninkaanu caadadka qabo haddana been kale inoo sii sheegayaan waa sheeko haddiiba uu ninkaanu isaga yaqaanay familkiisana yaqaanay micnaha waxay ka dhigan tahay inuu wariyuhuna wax ka ogaa beenta marka familkay markuu soo waca waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yiraahda waxaa ka jira ku dheh wuu qabaa ku dheh waa ku ognaa ku dhaha saas owgeed maadaama uu u rumaystay familkayga owgeed u igu wareystay marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaaye waxaa waa wixii waa laga daba tegay maxamed ciise koona oo ahaa wariyihii soo bandhiga sheekadan qabsatay baraha bulshada isla markaana abuurtay dood bulshada dhexdeeda ah oo mar kale u kuulgalay dhab ahaanshaha sheekadii uu horey u tabiyey ayaa sharaxay sida uu ku aaminay jiritaanka sheekadooda kadibna uu la wadaagay bulshada marka hore xasan aan la xiriirayo waxaan aqaanay ehelkiisay dad maaragtay aada isugu dhow yihiin dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrinta inay jirto hadda qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim haddii wixii lagu dhaartana ma ogtahay wixii maaragtay inaad aaminta ku qasban tahay dhaarba haddii meesha timid subxaanallah waayo qof ma dhigi karto waxaan waa been maadaama caddaynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno wixii jira ku tuso gabdhihii ayagoo maaragtay meel guriga wada joogo si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo jikadii ku wada jiro arrintaas oo marka waxay ii caddaysay aniga maaragtay in waxaan ay jiraan intaa kadib markii barnaamijka saas aan u duubnay oon u imid xaafadiisii kadib waxaan maaragtay haddana maaragtay soo wacay dad badan arrintaa ka hadlaayo kadibna waxaa yimid shaki arrinta inaysan jirin ah gurigiiyaa marka lagu soo laabanay si arrinta maaragtay u xaqiijino maadaama waxaan u sameynay warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama aan is leenahay bulshada way ka gadmaayaan markaan gurigii nimid iyo meelihii kalena aan soo marnay waxaa noo caddaatay in arrintan ay ahayd arrin maaragtay dhallinyarnimo ay geysay saa darteedna wax walbay ku gaari karaan hadafkooda iyo wax ay rabeen ay u sameynayeen sumayo caasho iyo maymuun oo mar kale nala hadlay ayaa sheegay sababta ka dambaysa in iyagu aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin aniga xaas la qaba miihi aniga wiilkan xasan cabdirashiid a ujeedin dad walaala oo asxaabu isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno inaad beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad tv-giio noo imaadoo wareysi noogu yimid ma dhihi karna annaga waxaa jilayna markii hore maxaa beenta u sheegteen markii hore maxaa beenta naga bax ilan ayaga ma oga inaa wax dileyna xaqiiqo run ay u haystaan sidaas la ajligeeda u sameyna anigan inaa xaqiiqo uga dhigno middaas waa ka raali gelinaya waxaa leeyahay boqolkiiba boqol adduun weynaha dadka ku nool dadka idaawanaya intaan waxaa usoo duba kilibkan waa iga raali gelin waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga ah soo abaabulanay amsena aan isku soo raacnay laakiin middaas wax maba ka jirta soo maha annaga waxaanahay gabdho walaalee hal qolna ma wada seexano guriyeenna annaga ma deganin xase cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh maalintii oo yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa wallaahi si aan u muujino guriyan inaa annaga aad degan nahay maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa qaandad waa la raadinaa cusbad waa la raadi wax meel lagu ogyaha maba jiraan soo maha marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa annaga youtubekeena ugu talagalnay youtubekooda marka youtubekooda youtubekooda anima arkina youtubekooda muxuu ahaa qofka youtubekooda linkigiisa hayo isoo dhigo
waxaan aniga soo abaabulay qorshe markii hore anaga keensanay iyo fikrad markii hore anaga keensanay inaan istixaas matelno oo maaragtay la isla qabo. Waxaan aniga gabdhaha walaalahay anaga fikradaha keensanay oo YouTube keena ugu talagalnay iyo malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar un in uu noqdo saddex xaasle, ha yeeshee aysan weli u suuragelin laakiin uu qorsheynayo. Maxamed, soomaalida waxaa ka maqli jiray qof kasta oo siyaasi soomaaliyeed inuu yoolkiisa ama goolkiisa u yahay in mar un madaxweyne la dhaho. ninka markaa yoolkiisa iyo goolkiisa wuxuu ahaa inuu mar un la dhaho ee saddex xaasle ama afar xaasle ama shan xaasle shan xaasle in adigu uu xaasas badan yeesho ayuu yoolkiisa ahaa mar un in la dhaho. Marka waa lagu yiri hadda waxaan maleynaa goolkaagi inaa gaartay oo aadan kuwo badan hadda raadi doonin. Marka ninkaana waa lasoo qabtay, soomaali wax ka qarsoomaa male, mugta been hadda u sheegtay isla markii banaanka lagu soo dhigaa taakeeyaba hadda waa lagu guda jiraa, waxyaaba badanaa laga soo saaray. inkastoo aan la hubin dee oo sheekadu inay sax tahay, sheekooyinka laga soo aruurinayo taakeey waxbuu dilay waxbuu yeelay saanuu yeelay laleeh, haddana inkastoo aan la ogeyn inay run tahay, haddana soomaali haddii aad wax u sheegto kuwii banaanka kusoo dhigaa la yidhahdaa. marka haddiiba aad been sheegayso raggan, inkastoo ninkan iyo gabdhahan ay ugu talagaleenba in marka horeba ay calashaan laiska soo ogaa doono sheeko sii soconaysa sanayn, waa YouTube channel ay leeyihiin, wax walba ay leeyihiin, marka wax sii soconaa way ogaayeen inaysan ahayn. saxaabteeda qaaliya khayr badan idin rajaynayaa. insha allah hadii laadmo waxaan ka rajaynayaa video sii sheer garaysaan laa garaysaan insha allahna comment inoo reebtaan, haddaad inoo haysaan talo tusaalo wax walba oo wanaagsan insha allah hadii laadmo. khayr badan idin dhaafay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.